asibasi hirsara loo soo gaasimay oo ka qabsoontay samataliska geedka nabad ee degmada garadka galbeedka gobolka sanaag ayaa daaranay shaacinta musharaxyada deegaanka iyo musharaxa uga sharaxan golaha wakiilada ee gobolka sanaag siciid mire faarax oo dhammaantoodba ka sharaxan xisbiga u cuda daryeelka iyo cadaaladda intii ay xafladdu socoto waxaa madasha lagu soo bandhigay ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka suugaan ugu dambayntii waxaa hadallada iska daba qaatay salaadiin cuqaal waayeel waxgarab oo dhammaantoodba ka markhaati kacay in waxqabad badan gashtay gobolka sanaagda isagu baanu haynaa tu kaleetana geel duq baa loo tubaa baa la yidhi geel duq baa loo tubaa baa la yidhi yaa adeerkay xaaji cabdi gaas ayaa dee iga horreeyay mikrofoonka hadal igama noola meesha waxaan soo dhowaynayaa oo kale xildhibaan siciid mire faarax kana waxaa soo dhoweeyo haddani geliyey wixid oyn dee waa garanaysaa giirraa dee ku jira giirre xusbigan uxud waa xusbi abwaana waa xusbi muuqda waxaan la yaabannahay waryaan ahayn war waa waryaana may maqlaysaan war waxaan la yaabay war xusbiga uxud sahab badana oo socoto badana war socoto badana waa nimanka siciid la baxay waa xusbiga siciidina kala baxay intaynu waxa weeye inaynu dhisno golaha baarlamaanka siciid mire faarax oo ah nin aqoonyahana oo ah nin degmadan iyo gobolkan wax badan gashaday hore daleydii sheegi maayo taariikhdiisa dadku wuxuu dooranayaa maanta ciid somalilan hogaamisa shuruucdeeda hogaamisa midaysa dadkii lafdhabarka ahaabaa maanta la dooranayaa ee golaha wakiilada ninkani waa nin ka soo qayb qaatay baan u malaynayaa sidaa ogtihiin xagga diinto malahayga dhowr boqol oo masaajid buu dhisay golaha wakiilada siciid mire faarax kama sharaxna degmada garadag wuxuu ka sharaxan yahay gobolka sanaag ma aha nin maanta laysu sheegayo waxqabadkiisa kartidiisa haldoorkiisa iyo waxtarka uu dadka gashadayba ka waxaan leeyahay giira waa nin shiraban oo somalilan laga yaqaano waxa uu yahay u baahnaa shacabka somalilan ninku u baahnaa weeye waa dadkii wax bedeli lahaa waa nin sharaban oo baarqaba oo la garanayo wuxuu qabanaya iyo wuxuu gudaya labadaba la garanaya aan arkay oo aanan idiin sheegayn siciid oo qaniyun litacriifa oo aan cid dadka loo sharaxo mudnayn runtii hadday tahay dhinaca diinta iyo iyo dhinaca dan yartaba nin u damqada oo u hiiliya oo waxtara uu yahay waxaan leeyahay maaha musharaxaad maanta aad ka keenteen mid reer garadada iyo mid reer sanaaga toona waxa weeye mid somalilan oo dhan runtii anfaci doonaa anaa ku hadlaya magacayga iyo magaca musharaxiinta ugu horreeyo musharax siciid mire faarax iyo musharaxiinta kale ee golaha deegaankaba waxaan runtii mar labaad iyo mar saddexaadba idinka mahad celinaynaa ka soo qaybgalka wanaagsan siciid mire faarax iyo sagaalkaa xildhibaan ee deegaankaa usoo xusheen sidaa usoo xusheen baan horta idiin la qaadannay dhankoodana waxaa xafladda ka soo qayb galay saraakiil sarsaroo ka socotay xisbiga daryeelka iyo cadaaladda ee ucud oo iyana madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey musharaxyada golaha deegaanka iyo musharaxa golaha wakiilada somalilan ka sheegayaa in garadag ay u sharaxan yihiin sagaal xildhibaan oo golaha deegaanka ah iyo guddoomiyaha baarlamanka oo uu sharaxan yahay siciid mire waxa weeye magac laga miskiin ma aha aad baanu u soo dhowaynaynaa tobankaa xubnood ee ka tirsan ucud ka tirsan kacaysaa reer garadag inaad siciid iyo sagaalkaa xildhibaanba inaad kalsooni buuxda ku keenteen inaad taageersan tihiin inaad codkana aad siinaysaan qodobka saddexaad oo ay xambaarsan tahay xafladdani waxa weeyaan annagana guul noo ah haddaanu nahay xisbiga ucud inaad noo muujiseen taageero iyo cudud aan la soo koobi karaynin
وأن بريهم بانكدين قولا ذي يدقوين كسومالي لان سقال كاح اللبان سقال كاح اللبان الدقاء يسعيد أوتاقن قولا وكيل لذا هدانو نهاي قول كوتاقن هدانو نهاي حسب قوعد أنا قوكو هذي يمقع قدوميا حسبقا بيت محمد الصواف مري سعيد ميرا فارح واه مشرح وقشرح عن مالي لان قبل كالسناق وحنا بشد وقم هاد عليي سيد الملكة يشرف طبضان اي حفلة دوغس وقيت بين بعد كان وتاغيهين وحنا بلشد وشرح يا هدي الله ود لي كوكو ليسي حلكا بلشد وقوها لا حلكا وعن ربعنا تلمام هديان عودكا انا هديان كوكو ليس تكورتك انا ورديو وعن ربعنا نتكون غسنان يا عدالا وحاجة شغالين دونا سرعين تشرعية وحاجة شغالين دونا سكانيست يوضا شركة ومدرير سومالي لان وحاجة شغالين دونا إنان كور وقاضو بايها بلشادة ساعة تغانين وحاجة شغالين دونا إنان واذاقة بلشادة نقول أو بو آن أول بو هذيك شرع رمتي مركا رمتي وحان سوچه دين يامر لواجه مرصد حاد تاتك مرتضة هايونا عدوان سود وينيا حضا البضان ما تميا له وانقو فرح صانا هاي شرفتين سلاو سوچه دين هبير يامالنبا وحان رجعينيا سلا نوتا غيرتنا عود كيسي سام سيانو قلتوه ملا ذايدا رمتي مرال بلان برشيري دونا مرال بلان برسيبان دونا مرال بلان برهالي دونا وشيدادا تالا وحوهي أني وحنا الصعداء هنا كشغل أي هرمان كتل خير دكانك هل ما كرام كالو داريو كوي سلوما داريو دكمنا لوما داريو لكنه شدنا نصارن لجس صاحب هذا كله وحوي إن أنا أذكنا برشدة وأنا أذكنا تتكي هذا يرتا وأنا كشغل أنا هرمان كتل كا وأنا كشغل أنا هرمان كومدة وأنا كشغل أنا هرمان كقبل كا سيان هملا داو قادنا وحنا مر لوا يمر صاحب بكعد سنة يا دمام برشوين ترير كلاذك يبرشوين ترير قبل كسناك إن عود كنا سيان يؤمنان إن التاجر بكعد سنة يا هذه أقوم أستي مرة واحدة.